galab wanaagsan dhageystayaal waa 24ka bisha Janaayo Afrikada barina saacadu waa 5tii galabnimo oo gow ah qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda dunida iyo maantana waxa kamida weerar hoobiyaal ah oo maanta lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya Soomaaliland oo sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ku hayaan amniga magaalada Laascaanood inaan halkan ka cadeyno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka dowladda Soomaaliland baabuurta garaadada soo dhaweeyay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadaw nagu yihi anay soo gelin gobolka hase yeeshee guddiga hoggaanka u hayay maalmihii la soo dhaafay gobolkaasi ayaa hadalkaasi gaashaanka u daruuray ما محبك ما تشيران وحلا وحكة تشيرا وركان ما تشيران وورسكا يعني أبورة أنا رامي دعنا قاعد عشان عنا ضد ديجان كا بل ورد ديجان كا بل أمي لو بيدني يدا عمل الصوفية weerarto gashaa oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay qayb ka mid ah dalka Mareykanka abaar baan oo markaasii gaaray heer dadku ay haraad iyo gaajo u dhintaan oo laga soo sheegayo deegaanka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo in ka badan 100 qof oo qabow ugu dhintay dalka Afghanistan qodobada iyo kuwa kale oo ciyaarihii ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Xasan Cali Geelle aniga oo Xasan Shuuq Cumar ayaan idin la socodsiin doona dhageystayaal waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdifataax Ibrahim Xageyre maadsanid Xasan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa ama isxasilay ama xilka laga qaaday xilli madaxweyne ee Volodymyr Zelensky uu wado isku shandheyn la xiriirta olole uu ku doonayo inuu dalkaasi kula dagaalamo gudihiisa musuqmaasuqa shan barasaab iyo afar wasiir ku-xigeenno ayaa ka tegay shaqadii ahayeen dadka xilalkii ahayeen iska casilay waxaa ka mid ah nin la taliya sare u ahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkii wasiirka gaashaandhigga waxaa la soo tabiyey in raashinka la siinayo ciidamada Ukraine sare loo qaaday qiimaha lagu soo iibinayay wariyaha B B C ee magaalada Kiyevna wuxuu sheegayaa in Ukraine ay muddo dheer la daalaa dhacaysay musuqmaasuq ayna haatan doonayso in loo arko in ay si baraxtiran u maamulayso balaayinta dollar ee gargaarka ee kaga imanaysa xulafadeeda reer galbeedka dowladda Jarmalka ayaa sheegaysa in si degdeg ah ay uga howlgali doonto codsi uga yimid waddanka Poland kaas oo ah in ay waddanka Ukraine ay u diri karaan tangiyada lagu farsameeyo waddanka Jarmalka ra-iisul wasaaraha waddanka Poland ayaa sheegay in ay rajaynayaan in uu rajaynayo in Jarmalka uu degdeg u soo jawaabo una ogolaaday in Ukraine ay u diraan 14 taangi ee nooca loo yaqaan Leopard 2 goorsi horeysayna madaxa gashanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu haatan maraya meel xasaasi ah xukuumadda Kiyevna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baahan tahay hubi culus oo casri ah waxa uu ka hadlayay shir jaraa'id oo magaalada Berlin ay ku wada qabteen wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka Germany is among the allies providing the most military Jarmalku waxa uu ka mid yahay xulafada bixinaysa taageerada ugu badan ee military dhaqaale iyo bini'aadminimo ee la siinayo Ukraine taas waxaa ku jira fanaanka difaaca cirka sida Gepard iyo the Iris T hubka artilleriga iyo rasaas waxaa kale oo dhawaan aad ku dhawaaqday in la geyn doono fanaanka gantaalaha ee Patriot la yiraahdo iyo gawaarida casriga ah ee ciidanka lugtu ay ku dagaalamaan hubka Jarmalka ka imaanaya waa mid lagu badbaadinayo nafta go'aysa ee Ukraine maalin walba loogana ilaalinayo guryaha iskuulada iyo cisbitaalada weerarada gantaalaha ah ee dhinaca Ruushka uga imaanaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalkiisa iyo Sweden loo ogolaado loo qabto waqti ay kula xaajoon karaan waddanka Turkiga si ay ugala hadlaan sida ay ugu biiri lahaayeen NATO Bekka Haavisto ayaa waxa uu sheegay wariyaasha ku sugan magaalada Helsinki in dibadbaxyada ka dhacay waddanka Sweden ay maalmihii la soo dhaafay hakiyeen horumarkii laga gaari lahaa wada xaajoodyada dibadbaxyaasha kooxaha midigta fog ee kitaabka Qur'aanka Kariimka ku gubay waddanka Sweden ayaa waxay ka caraysiiyeen madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ninkaas oo sidoo kale aan ku faraxsanayn taageerada Sweden ay siiso kooxda Kurdiyiinta
sarkaal sare oo ka tirsan ururka Taliban ayaa sheegay in ka badan 120 qof ay gudaha waddanka Afghanistan ugu dhinteen qabow aad u daran. Waxa uu sheegay in 70,000 oo xoolaha ay ku dhinteen xilligan qabowba ee la sheegay inuu yahay midkii ugu qabowba muddo 10 sanadooda. Dhowr gobol oo dalkaasi ku yaal ayaa waxaa go'doomiyay baraf ka dhacaya iyadoo ku haasamata bixintana ay la daala dhacayaan sida ay ku gaari lahaayeen deegaanada buuraleyda. Hawlgallada gargaarka ayaa waxaa horyaamiyay shuruuc adag oo Taliban ay kusoo rogeen haweenka, kaasoo ay ka hor istaagayaan haweenka in ay la shaqeeyaan hay-adaha gargaarka. Barasaabka gobolka California ee waddanka Mareykanka ayaa si weyn caro uga muujiyay shuruucda hubka ee waddankaasi kadib toddobaadyadii toogashadii labaad ee dad badan lagu bartilmaameedsado oo maalmo gudahood ka dhacda gobolkaasi. Gavin Newsom oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in aanan qiil loo hayn in si baahsan ay dadku u haystaan hubka lagu galo dagaalada. Waxa uu ku adkaystay waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada Kongareska ee xisbiga Republicanka in ay diidaan in ay isbeddelka dhanka hubkaasi la sameyn lahaa, iyagu isagoo sheegay in ay dadkaasi u hoggaansameen warshadaha hubka sameeya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa California leads will continue to lead red flag laws, background checks, waiting periods. California waxay sii hoggaamin doontaa arrintani, gaar ahaan dadaalada lagu hortagayo dhibaatooyinka ka dhasha hubka, hubinta iyo sugitaanka la xiriira hubka. Waan sii wadi doonaa inaan ku baaqno arrintaasi. Guddoomiyeyaasha gobollada kale, gaar ahaan kuwa xuduudaha, waa inay sameeyaan isla arrintaasi, iyadoo ay meesha ka maqan yihiin arrimaha ku saabsan xukunka iyo baaqyadii hoggaanka Kongareska ee sii wadida inuu ku guuldareysto tijaabada aasaasiga ah ee badbaadinta dadweynaha. Ugu dambeenna, xaakimkii baarayay qaraxii dhibaatada badan ka geystay magaalada Beirut ee waddanka Lubnaan sanadii 2020-kii ayaa dacwada waxa uu ku soo hogay dacwada hoggaanka sare ee dalkaasi iyo saddex xaakim oo kale. Xaakim Taariq Baytar ayaa si aanan la filayn waxa uu isniintii dib u bilaabay baaritaanka qaraxaasi kadib 13 bilood oo arrintaasi dib loo dhigayay, taasoo horseeday loolana adag oo badan oo dhanka sharciga. Waxaa kaloo eeda loo soo jeediyey sirdoonka maxalliga ee Lubnaan iyo taliyihii hore ee militariga dalkaasi. 220 qof ayaa qaraxaasi ku dhintay, halka in ka badan 70,000 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Warka caalamkana waa Nagaynta Xasan. Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC-da dhegeystayaal. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dhowr hoobiye ay ku dhaceen xayndaabka madaxtooyada fila Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaana sheegaya in ilaa 6 hoobiye ay maqleen, kuwaasoo qaarkood ay ku dhaceen gudaha xayndaabka madaxtooyada, halka qaar kalena ay ku dhaceen xaafadaha ka agdhow madaxtooyada. Haddaba wariyaha BBC-da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si toosa qadka ugu jira ayaa noo haya faahfaahinta sida ay wax u dhaceen. Ibraahim Xasan, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar madaafiic loo adeegsaday hoobiyeyaal oo maanta lagu qaaday xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ku dhowdhow. Ugu yaraan 5 qof oo rayida ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarkaas hoobiyeyaasha ah ee maanta galinkii dambe lagu qaaday xarunta madaxtooyada iyo agagaaraheeda. Ilaa 6 hoobiye ilaa 7 ayay dadku ka hadlayaan inay aagagaasi ku dhaceen. Madaxfiicda qaarkood waxay ku dhaceen guriga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe, oo ku yaala xayndaabka ay ku taalla xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hoobiye kale wuxuu ku dhacay guri uu horey u deganaan jiray isla guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, oo aan ka fogeyn guriga ra-iisul wasaaruhu uu degan yahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xaafadaha ku dhow xarunta madaxtooyada ayaa la soo wariyey in dhowr hoobiye ay ku dhaceen. Xaafadaha ay madaaficdu ku dhaceen waxaa ka mid ah xaafada ay fanaaniintu degan yihiin ee la yiraahdo Xfiro, ee aan madaxtooyada ka fogeyn. Ilaa 5 qof oo ku jirtay ilmo yar ayaa ka mid ahaa dadkii hoobiyaashaas ku dhacay xaafada Xfiore ku dhaawacmay. Qof goob jooga ah ayaa sidan u sheegay wariyaasha. Maanta xaafadan waxaa ka dhacay inta hoobiyaala ku soo dhacay, intaan ognahay waxaa ku dhaawacmay 5 qofood, mid walba nasiib wax u gaareen,
yarley ay durus hada waxa la wiiro u daray la wiiro marka intaasan ogna wax kale hada dheereey ma sheegi karno anoo laba meelo aan tagay waxaan ku soo arkay een laba meelo laba xabaan ku soo arkay laakiin saddex la ii sheegay gabdhuhu waa saddex nimankuna baalkaadu waa labo wiil garabka ay dabadiisa ayaa wax uga dhacaan asaga ugu daray la yiri gabar leey gabarna baalkaada naas korkiisa qorto wax ka gaareen anigu yiri dhashaan isha korkeeda wax ka gaareen ma garatay guriga hada aan horta ayaan gabadhii deganeen ayaan waxba gaara leeyahay marka hada ilaaha caafimaad laana wax kale hadaan u awoodna ma jiraan sidoo kale fanaanada la yiraahdo xaawo degan oo kamid a fanaaniinta degan ee xaafadaasi ekes fiera oo iyana wariyaasha la hadlaysa ayaa sheegay inay aada uga naxeen markii iyagoo xilligii nasashada ay ku jiraan in hobiyaashaasi kusoo dhaceen waxay sheegtay in ilmo yar uu dhaawac kasoo gaaray weerarkaas maanta hobiyaasha ee lagu qaaday xaafada ay deganaayeen ee ekes fiore warta xaafadaa taagantihiin ekes fiora lahaa dad shacab waxaa degan masaakiini waqti qada ahayd duhuray ahayd oo la jijiifay ilmihii yaroo masaakiinta ahaa oo xaafada u hurdaayay oo faqiiradii cunug yaroo umul ah oon laba bilood dhammeen umul ah dhaawac waay dadkii masaakiinta xaafada waa dhaawac waa duhur waa dhiig baxayaan waa dad masaakiin oo waxba galabsan oo dad guryahoodii jiifa ah oon dowladna shaqo ku lahayn ninkii maanta ninkaas ilmahaas masaakiinta umulsha ah hoobiye intuu kusoo riday shacab masaakiina biliskeerso ku jarjaray horta ilaah xaggiis waa lagula xisaabtamaa waa mid wallaa horta dadku waa shoogsan yahay waxna waa la qaaday intaas waa ma dhihi karo laakiin dad badan iyo guryo badan uu ku dhacay inta la hubana afar kumyaamsan qof oo cunug yaro umula ay ku jirto waay maya dhimasho ma maqleen laakiin qof maskiina oo waxba galabsan ninka dilay asla meel xunuu ka baxaa wallaahi ilaa kolay toddoba mise sideed ay ahaayeen ma fahantay iyadu qof muslima oo shahaadana dhiiggiisa ninka bliskeers ku daadiyan ilaahay wuu la xisaabtamaa taasi waxay ahayd fanaanada xaawo degan la yirahdo oo kamid a dadka degan xaafada ex fiore ee dhowrka madfac ay ku dhaceen maanta ilaa shan qof xaafadaasi ay ku dhaawacmeen ilaa hadda ma jirto xasan oo cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka soobiyaasha ah ee maanta lagu qaaday dhismaha xayndaabka xarunta madaxtooyadu ay ku taala iyo xaafadaha ku dhowdhow laakiin weerarada noocaan ah alaba waxaa magaalada ka fuliya al-shabaab waa tahay ibraahim dowladdu iyadu ma ka hadashay hoobiyaashan lagu weeraray madaxtooyada maxaase loo aanaynayaa weeraradan soo badanaya maalmahan ilaa hadda war rasmiya oo kasoo baxay dowladda oo ku aadan weerarkan ugu dambeeyey hoobiyaasha ma jirta xasanow waxaad se ka waraysaa in madaxda dowladdu markastoo ay ka hadlayaan weerarada hadda aada mooddeen ay kordheen in ku salaynayaan in cadaadiska al-shabaab ay kala kulmayaan gobollo badan duulaanka ciidamada dowladda iyo milishooyinka qabaailka ee deegaanka ay ku hayaan ay keentay inay iyana al-shabaab kordhiyaan weerarada waxaad ka waraysaa in gobollo badan oo ku yaala bartamaha ay dagaalo culus ku dhex marayeen ciidamada dowladda oo ay taageerayaan milishooyinka qabaailka iyo ciidamada ee al-shabaab dhul ballaaran oo ku yaala gobollada mudug galgaduud hiiraan iyo shabeellada dhexe ayaa al-shabaab laga saaray laakiin al-shabaab waxay uga falceliyeen iyana weeraro ku dhufo ku dhaqaaqa oo ay ku qaadayaan xarumaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale meelaha nugul dadka rayidka tusaale ahaan muqdisho oo kale waxaad ogtahay in maalin ka hor la weeraray xarunta dowladda hoose ee magaalada muqdisho halkaasoo booliisku sheegeen in lagu dilay shan qof sidoo kalena lix ka mid a dagaalyahanada al-shabaab iyana weerarkaasi lagu dilay maantana waxaad arkaysaa in xarunta madaxtooyada iyo agagaaraheeda hoobiyaal lagu soo tuuray marka dabcan waxaad moodaa in duulaanka culus ay dowladdu ku haysa al-shabaab al-shabaab iyana inay dhankooda weeraradooda kordhiyeen aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa wariyaha b b c da ee muqdisho ibraahim maxamed aadan oo si toosa qadka ugu jiray markaana magaalada laascaanood waxaa maalmahan soo gaaraya garaado iyo madax dhaqameedyo ujeedadoodu ay tahay inay ka qayb galaan shir halka lagu qabanayo hase yeeshee aan weli la shaacin xilliga uu dhici doono garaadadaasi oo ilaa maanta imaanayay laascaanood waxaa ka mid ah kuwii u dambeeyey garaad jaamac garaad cali oo shalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaas somalilan oo weli ciidankeedu ay halkaa ku sugan yihiin waxay sheegtay in gaadiidkeeda lagu soo dhoweeyey garaadka taliyaha ciidanka somalilan nuux ismaaciil taani oo laascaanood ku qabtay shir jaraa'id maanta waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada laascaanood waxaana uu sheegay in ammaanka magaalada ay iyagu mas-uul ka yihiin ayna soo dhoweynta iyo markaasi ay soo dhoweynta garaadkaasi iyagu ay lahaayeen arrimahaasi mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi waxaan shirkan jaraa'id u qabannay inaan halkan ka cadayno in nabadgelyada guud ee magaalada laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka jumhuuriyadda somalilaand waa kow baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka waxaan sidaa u yeelnayna waxay ahayd
inay gaadiid cadowna ugu yahay aanay soo gelin gobolka. Gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Dhanka kale, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka Soomaaliland, ayaa sheegay in ciidan ahaan ay ka xun yihiin dhimashadii halkaa ka dhacday, haddana ay diyaar u yihiin ilaalinta amniga shirka hoggaanka dhaqanka ee dadka deegaanka. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona cidda nabadgelyadooda sugaysa waa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada dilqaafka ee meelaha laga leeyahay ciidanka qaranku dhiguma dhi doono, waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawsha ay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qadarka hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habooneyn inaan lagu hadlayna dhigta annagu dhag u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soomaaliya, waxaan leenahay nabadgelyada idigaa ku nool, nabadda dhulkiina ilaashada oo ilaaliya ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya. Waxaan idiga tacsiinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka ee dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinba dadweynaha waan tacsiibaan u dirannaa. Ciidamadu magaalada waxay u soo galeen nabadgelyada inay ilaaliyaan. Markii horeba bannaanka ay ka joogeen umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay soo galeen. Marka hawsha lagu jiraana dee khalad uu dhacayaa, mid askarta wax ku tuura iyo mid isaga lagu tuuraba khalad uu dhacaya. Laakiin khaladka dhacaya waxa weeyaan mid lagu sugayo uu nabadgelyadii, mid wax kale looga jeeda ma ahayn hadduu dhacay. Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka Soomaaliland, ayuu kaasi ahaa. Haddaba arintaasi siday u arkaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan guddigii 33 xubnood ka koobnaa ee toddobaadyadii u dambeeyay hoggaanka u hayay dadka magaaladaasi ku nool? Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug waa afhayeenka guddigaasi, goor dhoweed ayuuna taleefoonka igu waramay. Waad mahadsan tahay dadweyneen wixii ka dhacay gobolka ka dhacay. Hawlahan haddeer socdaana waxaunay daba socdaan oo ka samaysmeen wixii dhacay gobolka ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday gobolka ee gaadhay dadweynaha. Wixii ka samaysnay waxaa ugu weynaa guddiga 33 ah oo beesha iyo deegaanka iyo garaadkii markaa garaadada ka joogay ay kula garteen inay kasoo fariyaan aayaha iyo xaaladda gobolka ka jirta. Waxaanu isugu yaadhnay oo garaad ciidamadii gobolka oo aaoodmudoshaaaooda ay gobolka ka maqnaayeen baa la isugu yaadhay. Alxamdulilaah, badankoodii way yimaadeen. Garaadkii ugu dambeeyey baa bishii imanaya. meelo badan bay kala jirteen, qaar Maraykan jiray, qaar carabaha jiray, qaar dhulka tuulooyinka miyiga iska deganaayaa. Intaas kuwa xaajooyin kale ku maqnaa. Maanta waxaa yimi garaad Cabdulaahi, garaad Saleebaan, garaad Maxamed Salena, waxaa yimi garaad Jaamac, garaad Cali, garaad Jaamac Iraanna, waxaa yimi garaad Cabdirasaaq, garaad Soofeex. Waa saddexdii garaad oo ugu dambeeyey, saddexdii casho intii ka hore, kuwintii kalena horay intii. Hal garaad oo Brita imanayaa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa inay isu soo dhammaadaan wixii bihii loo gaaro. Marka maxaad isugu yeerteen madaxdaasi dhaqanka ee meelaha kala duwan ka imaanaya? Waxaan isugu yeernay oo cid waliba ay ka diragsan tahay wixii ka dhacay gobolkan oo ugu dambeeyey, wixii ka horreeyey oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka. Ay ku dhinteen dad fara badan oo intooda badan aan la garanayn wax dilay iyo cid dishay toona. Maamulkii meesha joogayna uusan wax jawaaba ka bixin. Tii ugu dambeysay oo ahayd tii dhibaatadan ay ka kacday oo lagu dilay ninkii aqoonyahanka ahaa ee gobolka lagu dilay Asaawi, ninkii lagu naanaysi jiray. Dabadeedna ay ka dhalatay kacdoonkii xoogga badnaa, si bedelay mudaharaadka. Dabadeedna oo isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo dadkaasi ahaa dad aan hubaysnayn, wax dhibaato aan cidna u geysanayn, laakiin muujinayay dareenkooda iyo siday waxu yihiin waxyaalaha ka dhacaya gobolka ee joogtada u noqday. Madaxdan dhaqanka ee hadda timid, marka ma arrimihii dhacay ayay ka hadlayaan oo xal u raadinta arrimahaasi ayay isugu imaanayaan, mise waxaa jira arrimo kale oo laysugu yeeray? Waxaa laysugu yeeray wixii dhici lahaa way dhaceen, laakiin aayaha dambe ee dadka kan maanta iyo wixii ka dambeeya, wixii tegey tage, wixii tegey khalara ma haleelo bay soomaalidu tiraahdaa, ama waxay tiraahdaa wixii tegey tigsimaad ma leh. Wixii tegey cidina hadda madaba socoto dhacday, laakiin sidii ummaddani ay u noolaan lahaa
lahayd oo aayaheeda dambe ay uga talin lahayd iyo nabadgelyadeeda sidii ay u ilaashan lahayd. Taasay ka talinayaan waayeelna ugu yihiin dadka waana isimadii oo awalba ka maqnaa gobolka, iyagoo aan maqnaashadoodana ay sabab u ahayd inay raalli ku ahayn maamulkan jooga gobolka ee qabsaday. Somaliland oo maanta hadasha waxa ay sheegtay in gobolka amnigiisa ay ciidamada Somaliland gacanta ku hayaan dadkii shalay halka lagu soo dhaweeyay oo madax dhaqameedka ahaana ay iyagu soo dhaweeyeen. Madaxda waxba kama jiraan, waxa la wax ka jiraa warkan ma jiraan, waa war iska iska been abuura. Isimada iyo dadka imanaya dadkoodiiba soo dhaweystay iyagaa keensaday. Haddii ay soo dhaweynayaan iyagu ay kamid yihiin, dee ma ictiraafsana calankan buluugga ah ee meel kasta la suray ee baabuurtooda lagu xidhay ee laamiyada lagu sharaxay may ogolaadeen. Laakiin waxay leeyihiin waxaynu diideynay in dad kale ay ka faa'iidaystaan oo ay gobolka soo galaan. Agar waxba waxaas ma jiraan, intaa waxa la wax ka jiraa ma jiraan. Dadkan iyaga madax dhaqameedkooda soo dhaweystay, haddii ay wax amni ilaalinayaan adee kii horeaba lagala caar waayey oo ay wax ka qaban waayeen, maanta dadkii usoo jeestay deegaanka u dhashay amnigooda ilaalintiisa lagoo marmarsiin karo. Hadda magaalada ilaa muddo 3 weeks ay kasii maqan yihiin, cidi kuma dhiman, cidi kuma dhaawacmin, qaylo iyo buuq kama dhicin, qabsi kama jirin. Dadka amnigooda iyagaa ilaashanaya, iyaga amnigooda ku filan. Sidaasaa markhaati u ah inay iyagu yihiin dad waxooda ku filan oo ilaashanaya. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyo waxaa la arkayay ciidamo hubaysan oo dharkii militariga wata. Ciidamadaasi ma ahan Somaliland miyaad leedaha? Somaliland maaha, waa istaafiyadii isimada weyn. Hadda shirka halkan laysugu imaanayo oo oday dhaqameedku ay kasoo qayb gelayaan goorma furmaya? Runtii maalin ayima kuma sheegi karo, laakiin isimadu hadday soo dhimaadaan sida ugu dhaqsaha badan buu furmaya. Hadii lacay amniga shirkan marka furmaya ee qabanqaabadiisu ay socoto yaa ilaalinaya? Adeer amniga annagaa ilaashanayna, dad deegaanka, dhalinyaro deegaanka baanu amniga u dhiibnay, iyaga amniga sugaya. Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug waa fayeenka guddiga howlaha markaasi ama arrimaha gobolka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, gacanta ku hayay maalmihii lasoo dhaafay oo arrimahaasi dabcan shirarkaasi ka shaqaynayay. Waxa uu igu warramayay qadka taleefoonka qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC-da ayaa aragtidooda qodobkaasi dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Burhaan Jacfar Cusmaan waxa uu leeyahay waxa uu joogaa Muqdisho, hadalka ka soo yeeray Somaliland maanta iyo hadalkii shalay garaadka uu jeediyey ee magaalada Laascaanood uu ka jeediyey waa kuwa aad iyo aad u kala fog. Haddii aan xal siyaasadeed oo degdeg ah iminka la helin, waxaa dhici karta iska hor imaadyo gacan ka hadalaha oo u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Marka waxa uu leeyahay oo boorinayaa in wadahadal arinta loo leexiyo. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale ee halka aragtidooda noogu soo diray. Dabcan qodobada kale ee halka aynu ku daabacnana aragtidiina dhegeystayaal waad ka soo dhiiban kartaan. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda hase ahaatee. Markan toogasho wadareedkii labaad ee ka dhacay California muddo afar iyo ayaa ka dhacay California dalka Mareykanka muddo afartan iyo 8 saacadood gudahood ah, waxaana ku dhintay 7 qof oo beraley ahaa. Dableyda la tuhunsan yahay inay falkan ka dambeeyeen iyo dhibanayaasha ayaa la rumaysan yahay dhammaantood ay yihiin dad asalkoodu kasoo jeedo qaaradda Aasiya balse haysta dhalashada dalka Mareykanka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Farax Lamaane. Weerarka waxa uu ka dhacay magaalada Half Moon Bay ee xeebta saaran, waxaana dadka dhintay dhammaantood ay ahaayeen dad Chinese ah oo haysta dhalashada Mareykanka, kuwaas oo beeraha ka shaqaynayay. Qofka la tuhunsan yahay oo ah 67 jir lagu magacaabo Zhao Chunli ayaa waxaa xiray booliska kadib markii gaari uu ku tegay saldhig boolis. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo gobolka uu barooranayo 11 qof ee lagu dilay Monterey Park oo qiyaastii ilaa iyo 6 saacadood oo gaari ah koonfurta kaga beegan Half Moon Bay. Barasaabka California Gavin Newsom waxa uu Twitterkiisa ku qoray inuu cisbitaal joogay oo uu booqanayay dadkii ku waxyeeloobay Monterey Park markii loo sheegay in toogasho labaad ay dhacday. Toogashadu waxay ka dhacday 2 beerood oo Half Moon Bay ku yaalla. 4 qof waxaa meydkooda laga helay beer lagu beero geedka likaha ama mushroomka loo yaqaano, iyadoo 3 kalena laga helay waddo gaadiidka uu maro, waxaana wararku ay sheegayaan oo kale 8 qof cisbitaalka in lagu daweynayo oo xaaladiisu ay aad u liidato.
إيفان لو وحبين كترسن حسب الديمقراطية وحنا وكجرا قلها ديجان كي قبل كاليفورنيا أو بي بي سي دوشة إن لو بهني هاي إن وحبذا لققبته سدي لوجه هرتجي لها ويرهذا النوع إنه كلاها يكذا عمري كنكا. Unfortunately, this is نسيب درة تاني وحقيقة دبتها يدعدو ينك تشوف تدا هي معلوم والباي كنوا ليهن ضد كمري كنكا لكن وح مهم كاها ياه إن نلا حسوسيو إن إنه أقبل كرين عرين تنسي عادي. وإن أنسي ودجيرا وقادرنا سيدي لو جوجين لها نلوشان معنى اللعان تكل ميسا خبك فرحة بدن كسو بدن يجدد كينا these senseless lives that are being lost due to the proliferation of firearms in our streets كدي مركي ودلك قيستي أيان ننكاس لتونسين هاي وحا وكحيستي قاري كدي بنسي إسكي سايو أتغي سلديك بوليس تي دي يدا محلق أيا وحا لغا داوضي ننكاس أولول كالدقي كدي بناي بوليس كجيب بينا يين قبادة مدحا كا حفيز كشريف كي دقمدة سان ماتيو كريستينا كوربوس وحا إشيكتي إن مركي ننكا اللباري لغا هلي هوب لغا يابو إنو يهيكي ويرركا كو استعمالي saacado uu ka dib markii weerarkaas uu dhacay ayaa 7 qofood waxa lagu dhaawacay Auckland oo 64 kilometer waqooyiga bari kaga beegan Half Moon Bay weerarka Half Moon Bay waxa uu noqonayaa toogasho wadareedii 37aad ee dhacda 24 maalmood gudahood sida ay sheegayso hay'ad aan dawli ahayn oo diiwaan gelisay xad gudubyada qoryaha lagu geysto toogasho wadareed waxa lagu fasiraa marka 4 qof iyo wixii ka badan la dhaawaco ama la dilo waad maasantahay faarax lamaane oo warbixintaasi soo jeedinayay xaalad abaareed oo daran ayaa ka jirta degmada Eelkari ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyadoo meelaha qaarna laga soo sheegayo in harraad iyo gaajo ay u dhinteen dad dhowr iyo toban gaaraya xaaladda degmada waxaa aynu ka wareysanay Aadan Daahir oo ku nool tuulada Eelood oo ka mid ah goobaha oonka ugu ba'an oo haatan ka jira qadka telefoonka waxaa kula xiriiray wariye Ismaaciil Ibrahim Burgaabo oo jigjiga jooga wallahi meesha abaar xun baa ka jirta marka dadkii iyo xoolihiiba way dhamaanayaan gaajo iyo aan ayaa isku darsatay marka adiga ilaa 6 sano ilaa 5 sano roob kama diin halkan ceel baa ku jira wax noo soo saaran weynay marka dawladda waa u sheegnay waan ka codsanay ilaa hadda waan ka sugeyna marka wax noo imaaday ma laha ilaa 6 sano ilaa 7 sano roob kama diin degmada Eelkariina waaxigeeda wax roob kama diin abaartii ugu dambeysay roob baa ka dambeeyay meelaha qaar ku deegaanka daay gaar ahaan deertii la soo dhaafay idan kuma tiixin miya waa yaratay laakiin se roob sidaas uma diin marka uu yaratay adoo dadka maadaama ay u badan yihiin dad xoolo dhaqata beeraley ah oo geedaha ayaa lagu noolaa marka beeraha u bixi jiray beeraha la falan jiray wixii ma bixin marka beerihi ma bixin wax maartay oo raashin ah uma bixin waa yahay hadda dadku xoolahoodii maxay cunaan maxay ku nool yihiin xoolahoodii wallahi billahi geedaha ayaa loo diraa diirta ayaa loo soo uraa oo meelaha maartay dadku marka weel u bariyaba har ruxo manaaxa fadjiga lamaada karaba dadku way lahayaan waxay aadayaan qowyaha iyo meelaha saareyaan masar iyo jirib ayaa la qaadanayaa marka iyada qalan ayaa loo soo jibinayaa iyo caleentii aadana uu khasaaraha xoolaha soo gaaray kasuku wax aadamo oo wax yeelaysa abaartan haddiidan haysamay jirtaa waa jirtaa ha abaarta macnaha way saameysay dadka dad iyo xoolo way isku darsatay marka adoo ilaa iyo 19 qof meelahaas ayaa u dhimatay macnaha abaar gaaja iyo on tuuladan hadda aad igala soo hadlaysid dad u dhintay abaarta awgeed ma sheegi kartaa haa waan sheegi karaa ilaa 9 qof baa u dhimatay qaarna sad ilaa hadda oo sagarad xaggee dadka ay maciin bidaan oo ay u barakacaan haddii xaaladdu sidan tahay wali baraka ma bilaaban wallahi baraka way bilaawtay adii ilaa iyo dhowr meelood ayaa loo barakacay meesha lagu barakici lahaa manaha sima dhaamaan oo isku midan weeye meel loo baraka ma laha marka adu dawladda iyo hay'adihii wixii waa waxba laga codsaday wax noo imaadayna ma laha waa yahay dadka haddii xoolo dhaqato beeraley ahaayeen baahidiina ugu daran hadda maxay tahay maxaga raashinka biyo ma helaysaan baahida annadii ugu daran hadda waxa weeye raashin la'aan gaajo weye iyo oon biyo iyo gaajo umbanahay waya ilaa iminka xaalad inta halka gaarayso wax gargaar oo dhinac dowladeed iyo dhinac hay'adeed idin ka yimid ma jiraan maya walla waa ma jiraan wax dhinac dowlad iyo hay'ad nabad imaaday ma lahan ilaa iyo adiga todoba bilood ilaa sideed bilood wax raashin ma imaanin sawalahan awal xagga dowladda iyo hay'adaha ayaa wax keeni jiray marka wallahi billahi noo imaaday ma laha ilaa hadda dadka gaaja dhammaynaysa iyo oonka ayaa isku darsaday marka caagadii foostadii waxaa la gadayaa foostadii biyaheed kumbir baa la gadayaa caagadii jeerikaankii sadullaha ahaana waxaa la gadayaa ₹100 marka dad badan oo aan waxba haysanin in mishaar qaadanaynin wax maartay meel kale ka soo gelinin ayaa jira oo meesha ku rafaadsan oo gaaji oon ku dhammaanaysa
kaasi wuxuu ahaa aadan daahir oo ku nool tuulada eelood oo ka mid ah gobolka afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya wuxuu warramayay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo dhageystayaal dhanka kale waxaynu isku daynay dowladda in aynu wax ka weydiino dadkaasi la sheegay in gaajada iyo haraadka ay halka ugu geeriyoodeen hase ahaatee nooma suurtagelin in aynu helno waa hagaag dhageystayaal markan saacaddu waxay soo gaartay 5:00 xilligan oo kale waxaad nooga barateen warkii oo rogaal celis ah Cabdifitaax Ibraahim Cagayare oo istuudiyaha mar kale soo galay aan ka codsado in uu noo dulmaro saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa meesasilay ama xilka laga qaaday xilli madaxweyne ee Volodymyr Zelensky uu wado isku shandheyn la xiriirta ololaha uu ku doonayo inuu xilka in uu kula dagaalamo musuqmaasuqa 5 barasaab iyo 4 wasiir ku-xigeenno ayaa ka tagay shaqadii ay hayeen dowladda Jarmalkana waxay sheegaysaa in si degdeg ah ay uga jawaabi doonto ay uga howlgeli doonto codsi uga yimid waddanka Poland kaas oo ah in ay waddanka Ukraine u diri karaan tangeyada lagu farsameeyo waddankaasi Jarmalka ra-iisul wasaaraha waddanka Poland ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo in Jarmalka uu degdeg u soo jawaabi doono uuna u ogolaan doono in Ukraine ay u diraan 14 tangey oo nooca loo yaqaan Leopard 2 goorsi horeysayna madaxa gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu marayo meel xasaasi ah xukuumadda Kiev-na sida ugu dhaqsi ah badan ay ugu baahan tahay hub culus oo casri ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalkiisa iyo Sweden loo qabto waqti ay kula xaajoodaan waddanka Turkiga si ay ugala hadlaan sidii ay ugu biiri lahaayeen NATO wasiirkaasi waxa uu sheegay una sheegay wariyaha ku sugan magaalada Helsinki in dibadbaxyada ka dhacay waddanka Sweden maalmihii la soo dhaafay ay hakiyeen horumarkii laga gaari lahaa wadaxaajoodyada dibadbaxyaasha kooxaha midigta fog ee waddankaasi Sweden ee kitaabka Qur'aanka Kariimka ku gubay waddankaasi Sweden ayaa waxay ka caraysiyeen madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan sarkaal sare oo ka tirsan ururka Taliban ayaa sheegay in ka badan 120 qof gudaha waddanka Afghanistan ay ugu dhinteen qabow daran oo halkaas ka dhacay waxa uu sheegay in 70,000 oo xoolaha ayna dhinteen xilligan qabowaha la sheegay inuu yahay midkii ugu darnaa ee muddo 10 sanadood halkaas ka dhaca dhowr gobol oo dalkaasi ku yaal ayaa go'doomiyay baraf ka dhacaya barasaabka gobolka California ee waddanka Mareykankana waxa uu ka carooday waxaa uu xukun ku xukumay shuruucda hubka ee waddankaasi Mareykanka kadib toogashadii labaad ee muddo maalmo gudahooda gobolkaasi ka dhacda Gavin Newsom ayaa waxa uu sheegay in aanan qiil loo helin in si baahsan hubka loo haysto ugu dambeynna xaakimkii baare ee qaraxii dhibaatada badan ka geystay magaalada Beirut ee waddanka Lebanon sanadii 2020 ayaa dacwad ogey sare oo dalkaasi ka tirsan wuxuu ku soo hoogay dacwad iyo waliba 3 xaakim oo kale xaakim Taariikh Baytar ayaa si aanan hore loo filayn waxa uu isniintii dib u bilaabay baaritaanka qaraxaasi kadib 13 bilood oo arrintaasi dib loo dhigay taas oo horseeday lolna adag oo badan oo dhanka sharciga qodobada wararka caalamkana waa naga inta Cabdifitaax Ibraahim Cagayare mar kale uu mahadsan yahay wuxuu nala socodsiinayay wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon dhageystayaal qodobo kale ayaa inoo soo socda waxaana ka mid ah ha u geeriyooda 9-4 dhahay waxaa way 2 weekadan soo dhaafnay markuu oo cudur markuu dilace waxaa heetaare 19 bishii 11 markaas shan qof aad dhinteen kadib xaalku markuu waa soo yaraadeen wajiga centro meel la dhaho meel caruun dadku lagu daaweeyo dad badan jiifaan kulli way bogsadeen meesha soo aan xirnay waa wareysi la xiriira dad markaas ugu dhintay magaalada Wajeer ee deegaanka u dhadhow xanuunka daacunka oo halka ka dilacay gordhu ayaad maqli doontaan hase ahaatee sidii aad warka caalamka hadda uu nala socodsiinay cagayraad ku maqleysiin ugu yaraan 124 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qabow daran oo ka dhacay dalka Afghanistan sida uu BBC u sheegayeen oo hadlay wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee Taliban waxa uu sheegay in ku dhawaad 70,000 oo neef ay sidoo kale ku leedeen guud ahaan dalka xilli xagaagi ugu qabooba lagu jiro muddo 10 sano ah dhowr gobol ayaa baraf ku gooyay iyadoo kooxaha gurmadkana ay la halgamayaan sidii ay u gaari lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee fogfog Xasan Cali Geerle oo barnaamijka soo saaray ayaan goorsi horeysay ka wareystay xaaladda dalka Afghanistan
ان حسن شيخ عمر وزيركه كوميلغاركا وزارده مارينتا مسيبوينكه دلكا افغانستان طالبان كو مولا محمد عباس اخون دا اي بي بي سي دا وشيغاي ان ديغانا بدن او دلكاسي كاتيرسان افغانستان هاتن غودونسيين كدي ماركي برف وفريستي انت بدن اغاسي waxa uu sheegay diyaaradaha military ee qumaatiga uu gacay helicopter iska leeyahay oo ay halkaasii loo dareeyay xitaa si ay dadku u soo badbaadiyaan in ay u suurtagal weeyseen in ay ku degaan dhulka buuraleyda ee sidoo kale barafkan uu fariistay en waxa uu sheegay wasiirkan in saadaasha hawada ay haatan muujinaysaa in 10 maalmood kadib ay suurtagal tahay in ciimaradu ay isbedesho laakiin waxa uu sheegay inuu wali aad ugu walaacsan yahay ee geerida is soo taraysa ee ka dhalatay qabowga aan baan ee ku habsaday dalkaasi Afghanistan waxa uu sidoo kale sheegay in ay soo baxayaan in xoolo badan ay marayaan sidaan ognahay hay'ado badan oo ah kuwa samafalka ka shaqeynaya dalkaasi Afghanistan ayaa hakiyay howlihii ay ka wadeen dalkaas usbuucyadii dhawaa kadib markii dawladda Taliban-ku ay mamnuucday dumarku in ay ka shaqeeyaan hay'adaha banaadnimada wasiirkan kumelgaarka ee wasaaradda maaraynta musiibooyinka Mulla Maxamed Abbas Akhoon BBC waxa uu sheegay in go'aanka dumarka ay wa mamnuuceen in ay ka shaqeeyaan hay'adaha samafalka aynan marnaba ka noqon doonin dadka qabowga u dhintay intooda badan waxay ahaayeen xoolo dhaqato waxayna ku noolaayeen dhulka miyiga waxa walaac ka qabnaa kuwa wali ku nool gobolada buuraleyda ee qoysaska iyo xoolo dhaqatada dalka Afghanistan wadooyinka mara buuraleyda waa la xiray sababo la xiriira barafka gawaarida ayaa halkaas ku xayirmay waxaan rakaabkii la socday ay u dhinteen qabow rag ayaa naga la shaqeynaya dadaalada gurmadka samata bixinta mana u baahnin in dumarka ayna la shaqeeyaan in the freezing temperatures ان حسن شيخ عمر ان غوانكاسي طالبان كو اي كومن وعن ان دمر كو اي كشقيان هيداها سمفلكه دلكاس افغانستان ايا وها اي ولا كولمي عن بارين عالمي هيدو هيدا بدن اي شيغين ان دمر كلا انتود ايسن شقين كرين ان محبوبه سراج وكترسان كو خو دقدقدا اي حقوق الدمر كا ايا وها اي شيغتي ان قبو غامبان اي ديباتاد دلكاس افغانستان هاتن كجيرتا ددك اي كو دحيسايين هاوينكا سدا اوغينا هاتن اي تاهي اما لا جوغو خيلغي بيشا عالم كو اي ودا هادل لا غيري لهيدا طالبان كو سي sara qaada nolosha dumarka dalkaasi Afghanistan ee dhibaatooyada ay haysato in xilliga xagaaga dalkaasi Afghanistan ee cimiladu aad ayay u xun tahay oo qabow baan ayaa ka dhacaysa yeeshay wax la leeyahay 10kii sano ee la soo dhaafay waa qabowgu ugu baana ee dalkaasi uu wajaho waxana jirtay in Afghanistan ay dhibaato ugu wajahaysay tan iyo markii Taliban-ku ay la wareegeen gaar ahaan markii la jaray dhaqaalihii dalkaasi la siin jiray lana xayiray dhaqaalihii dibadda u yaalay ee dawladda Afghanistan ilaa iyo hadda si rasmi ah beesha caalamku ma aysan qonsan waxaana jirta haatan in saraakiil ka socda hay'adaha samafalka qaramada midoobay iyo dad kale oo magac dunida kule ay isku dayaan in Taliban-ku ay ka dhaadhiciyaan in xayiraada dhanka shaqada ee dumarku ay ka qaadaan si hay'adaha samafalku ay u caawiyaan dadka tabaaleysan ee wajahaya dhibaatooyin xoogan Hassan Ali Geele oo maasan yahay warbixintaasi Afghanistan ayuu nala socodsiinayay markana wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa dhawaan bilaabi doonta ololaha talaalka daacuunka si loo xakameeyo faafitaanka cudurka oo dilay dad gaaraya 78 qof tan iyo bishii September ee sanadkii hore gaasmaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in badi dadka la dhigay isbitaalada ay yihiin dadka daahay in ay daawooyin raadsadaan qaar koodna waxa uu sheegay inay u dhinteen xanuunka wariyaha BBC da Roda Odiambo ayaa warbixintan ka diyaarisay waa kan Axmed Badar oo soo jeedinaya Kenya ayaa u baahan 1 milyan oo kuuro talaalka cudurka daacuunka si looga fuliyo qiimo kala duwan oo dalkaasi ka tirsan waxaa si gaar ah talaalkani looga baahan yahay 14 gobol oo dalkaasi ka tirsan dawladda Kenya ayaa dhistay koox ka shaqeyn doonta qaabkii loo fulin lahaa hawsha talaalka agaasimaha guud ee caafimaadka dalka Kenya Patrick Omos ayaa BBC da u sheegay in ololaha marka hore laga bilaabi doono magaalada caasimadda ee Nairobi iyo 3 gobol oo kale oo ku yaala waqooyiga dalka goboladan ayaa kuwa la sheegay in uu ka dilay cudurka daacuunka cudurkani ayaa waxa saameynta ugu badan uu ku yeeshay caruurta iyo ragga kiisaska cudurkani ee lagu arkay magaalooyinka waaweyn waxa loo aanay dadka oo xafladaha wax ka soo cunaa iyagoo aan eegin fayadhowrka caafimaadka iyo nadaafadda goobtaasi goobaha ay ku nool yihiin dadka xoolo dhaqatada ayaa waxa khubarada caafimaadka ay u sababayeen cudurka dadka oo xilligan abaartaan heli karin biyo nadiif ah dadka reer guuraaga ayaa sidoo kale heli karin adeeg caafimaad maadaama ay ka fogaadeen xarumaha caafimaadka
goobaha cudurkani uu ka dilacay waxaa ka mid ah ismaamulka Wajeer oo cudurka dad ay ugu dhinteen. Cudurka daacuunka ayaa haddii xilli hore la ogaado in qofka uu hayo waxa aad u sahlan in la daweeyo, balse khubarada caafimaadka ayaa ka digayeen haddii aysan dadka helin biyo nadiif ah iyo fayadhowr wanaagsan in dalalka qaar ay wajihi karaan kiisaska oo sii kordha islamarkaana loo maara waayo xal u helidooda. haddaba magaaladaasi Wajeer wariyaha BBC da Axmed Badar uu ku sheegay warbixintiisa oo dadku ay ugu dhinteen xanuunka daacuunka, waxaan si aynu faahfaahin ugu helno aan qadka telefoonka kula xiriirnay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana wasiirka wasaaraddaasi Xabiiba Cali. Waxay markaasi faahfaahin ka bixinaysaa cudurkaasi iyo dadka haatan isbitaalka u yaala iyo dabcan xaaladda guud sida ay tahay. Waxay qadka telefoonka ugu warantay Foosci. kama badana noo jiifan. waxaa dhimatay muddada laba usbuuc laga joogo afar qof ku dhimatay meel caruntaan ka furnay meel la dhaho Biimadow iyo Siriba Wajir South. hadda waa xaalka muxumo meesha Wajir South. waxaa way abaartan daraadeed dad fara badan aa meesha imaanayeen ay guureen biyihii hooladii badan meel kale laga soo qaaday oo meesha la imaaday, taas daraadeed cudurku markuu ku batay wax badan. annaka wasaaradda caafimaad Wajir County aan ka qabanahayna dadka markaan meel xata saxdaan ma hayaan biyo malaha abaar daraadeed marka wax badan aan ka qabanahayna xaalka waan dejinahayna. bukaamaxad waxaa noo jiifan meel oo la dhaho Biimado, maanta waxaa noo jiiftaa 20 qof. Siriba meel la dhahona waxaa noo jiiftaa 68 qof. muddada dawiig laga joogo Siriba Wajir South waxaa noo jiiftay 100, maadaama hadda maaragtay dadka wax badan aan ka qabanayna oo kiisyaasha way soo yaraadeen. waxaan filaynaa inaan maaragtay dadkii reer idaarad birkood oo reer Cross ahaan MSF Save the Children inay na caawiyaan, waana na caawiyeen. haddana qayli meel kasta waan u geysane, waan sugihayna. kiisaska hadda la diiwaangeliyey ee cudurka koleeraha tiro intee la'eg ayay gaarayaan? 200. dadkii qaxootiga ay kasoo qaheen, xoolahii kulli meesha ay kasoo qaheen. markaan dadkii isdhex soconayeen oo bulshada fara badan waxaa saakeyntay, waxaa ka bilaabtay marka dhaafuur meel la dhaho oo qaxooti ah. tirada rasmiga ah ee u geeriyootay hadda ilaa intee ayay gaarsiisan tahay? ha u geeriyooda 9 ugu dambaysan 4 dhahay waxaa way 2 weekadan soo dhaafnay. markuu oo cudurku markuu dilace waxaa ahayd taare 19 bishii 11-aad. markaasaa 5 qof aa dhinteen. kadib xaalku marka waa soo yaraadeen meeshan oo Wajir County Wajir Central meel la dhaho meel caruunta dadka lagu daaweeyo oo dad badan jiifaan. kulli way bogsadeen meeshaas oo aan xirnay meel Biimadow la dhaho anagoo xiri rabno oo noo fiicnaatay oo xaalka aan had oo ka fara dhaqanay. markaas taare 16 bishan oon ku jirno Siriba keeska dana lagu soo sheegay. Siribadii marka muddada 10 bari laga joogo 4 qof aa dhimatay. dadkii dhinteen kuma dhimanin meeshii xarunta meeshii oo maaragta dhakhtarinta oo ka shaqaynayeen kuma dhimanin, waxay ku dhinteen xaafada ay kusoo dhinteen. dadku marka waxaad arkaysaa ayay ku nugeel oo ebere abaaradadeed dadku horta wax cunaan ma hayaan. maaragtay biyaha waa wasaq, koleerana waxaa waaye waxa keena wasaqa laga qaada iyo waxaasaa laga qaada. marka xoolahii iyo dadkii biyo ka cabbaan waa meel oo wasaq badan, taas daraaddeed maaragtay cudurka faafiska uu batay waa saas. dadka wacyigelin ma u samayseen marka si ay uga feejignaadaan cudurkan? haa anaka wacyigelin waan u sameynay, wax badanna waan u qabanay oo kamid ah waxa la dhaho contact tracing. contact tracing waxaa waaye meeshii lagu soo sheegay oo koleera dadkan u dirnay. dadkii markaa loo diray waa la soo fiirina meeqa qof xagee laga soo qaaday qofkan, haguu jooge xaafadii meeqa qof aa ku nool waxaas kulli. taas markaa samayso faafiska iyo waxaas kulli meeshii waa daaweyni kartaa. waxa kale aan samaynay saskii biyo aa loo geeya infection horta meeshan oo Siriba la dhaho cudurka uu ka bilaabtay biyo wasaq aquitab wax la dhaho chlorination wax la dhaho aan u samaynay. markaan dadkina waxaan u samaynay wax la dhaho crowd control fence meesha loo sameeyay. dadkii banaanka dama joogaan waxaa waaye meeshii tentii ay joogaan. marka Biimado oo kaleeto waxaan ku samaynay fence weyn meesha kulli caruunta oo dadku lagu daaway waa la xiray. markii la xiray marka movementkii malaha dadkii horii gadaal oo soconayay majar meesha joogayeen. cuntadii meeshaasaa lagu kariya cuntada haddii oo maaragtay banaanka laga keenay waxaa laga caawaan ka xabsanay inay contamination infection kale haddana oo cudura kale laga qaado karantiin ahaan maaragtay meeshaas loo sameeyay. wixii oo ama lagu dha saabuunkii biyo kulli waa la siiyay non food items waxa la dhaho dadkii dadka masaakiin waa oo maaragtay abaaradadeed waxba hadda ma haystaan oo maran isku
جوجلان مركان بلانكيت إيه مارك تسامنياش إيه بيسين بحس كله ووالوجي ميتينغ عنصو بسنة ما أنتنا مثل بريدن باي بريتيد كلنا وحبذنا الرجينينا إنا مارك ريفوس من تحان عن داودي وحي كله فوركي إيه وحي كله أونا حسادة وانسي دميني حينا because of مارك the high cases of cholera. وزيرك عافماتك اسمامولك وچير حبيبا علي او رميس فوس عيد اي تاسيا هيد غار كميدا دقستيا شبي بي سيدا اي قدب كاسيا دانك فيسبوك غارك تدو دا كاقصو ديبتي احمد محمد بيو او جوغن نيروبي وحولي هاي كيساسك عصوبة عذرك داعونك الگد ديوان قلي اسمامولك وچير وان مامولك وچير يو رد بلشدو ايو استاقان سي عذرك آنو اوفا فين بلشدنا اي كواعي قليان اي بوينا وحانو غرشين اي انو كبد باديو ديباتة عذرك سي ايو لي هاي وما سيهي دقيستها سي دقيستك لي اسنا اولغو مقعاب محمد غري او چوغ مغدشو حولي كيساسك عصوبة عذرك داعونك الگد ديوان قلي مامولك وچير ومدولا عيدة له وحان الله قبرية انو عافية انت حنوسن انت كلنا او مركزي كنبت قليو لقيستك لي اسنا اسلارك تداسي ايو قضاء او حولي هاي وان دادك لغو عي قليا او عدر كاسي لو استاقا ان انو كفافين ديغا ندا يددك حلقا كنول ويماتسيهين واقار كميدا لقيستيش بي بي سيدا وارك تدو دا حلقا نو غصو دري ولينا حلقا ادنك لقيستان ايسان و بي بي سي bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saameynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo wareysiyo warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah hadaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo bbcsomali.com markasta iyo meel kasta wa hagaag dhigistiyal dabcan waxaynu soo socdaa warbixino kale ciyaarihiina ay kamid yihiin waliba kuwa ugu dambeeyay ee goor loo maqli doontaane madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Sweden aanay ka sugin dalkiisa inuu ku taageero inay ku biirto gaashaanbuurta NATO hadalka madaxweyne Erdogan ayaa ka dambeeyay markii nin Sweden u dhashay oo kamid ah siyaasinta midigta fog oo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku gubay safaaradda Turkigu ku leeyahay horteeda dalka Sweden hadaba maxay yihiin waxyaabaha sida gaar ka uga dhaxeeya ee keenay colaad u dhaxeysa labada dal Bashir Macallin Qaliif oo degan dalka Turkiga ayaan arinta ka wareysanay wuxuu u waramay Maxamed Shiil Xasan Turkiga waxa uu gaar ah dhowr arimood ayaa u gaar ah Turkiga iyo wadankan Sweden ay hawl ka dhacday waxa uu socday arimo isfahan laga gaaray inay ku biirto Sweden maartay shaaha NATO loo yaqaano oo ay Turkiguna ay xujo uga dhigeen NATO in lagu biiray waxay u baahan tahay in xubnaha ka tirsan maartay NATO ay wada ogolaadaan wadanka ku soo biiraya kalaba wadan baa jiray oo Finland iyo Sweden ah inay ku soo biiraan rabay arinta marka waxa meesha tido oo ay xurgo xoogan ka dhaxaysay labada wadanba taas oo la xiriirta in ay magangeliye siiyaan dad ay ururka ay u aqoonsan yihiin Turkigu inay yihiin argagixiso oo dawladda Turkigu ay u aqoonsan tahay argagixiso inay magangeliye siiyaan taageeraan xoog lana ay u taageeraan ururadaas marka Turkigu waxay arintaas xoojin uga dhigeen in meesha laga saaro uruhada argagixisada ah aysan dhaqdhaqaaq ka sameyn karin wadamadaas raba inay NATO ku biiraan lama kaana ay ka cayriyaan taageero aysan siin karin magangeliyana aysan siin karin marka arintii ayaa maareeyay wadamadii khaasatan wadanka Sweden ay maareeyay socon weyday oo dhankooda ka socon weyday oo qolii argagixisada Turkigu aqoonsada ay magangeliyana halkoodii ka wadeen iska daa inay magangeliyana siiyaan mudaaharaad iyo inay ka qoraan ka safaarada
horsooda kubaan ee balaadan u geystaan Turkiga iyo madaxda Islaamka intaba in ay sameeyeen ayaa dhacday marka Turkigu arintaas ayuu xanaaqiisa iyo maareeyay isku halkaas ku jira walaal dhanka kale waxa la leeyahay wasiirka difaaca ee Sweden ayaa doonayay inuu booqasho ku yimaado Turkiga waxaana hor istaagay oo arintaas diiday madaxda Turkiga maxaa ka jira arintaas arintaas si aan maareeyay marar horana aan maareeyay wararkeena ku sheegnay waa ay tahay arintaas marka in uu soo booqdo Turkiga laga wada hadlay ay mudaharaadkan iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka guutaankiisa ayaa inta uusan booqasho ku imanin meesha tirid marada arintaas meesha tirid Turkiga waxay sheegeen inaysan wax inaa sameeyay in ay wasiirka difaaca uu yimaado wadanka Turkiga sida darteed ayayna Turkigu ku kansaleen booqashadii ahayd in arintaas laga wada hadlo waxayna dhaheen mar hadii ay xadgudubyada intaa leh ay ka dhacday maareeyada Turkiga horteeda dawladdii Sweden-na ay u dhaamaxday in ay sameeyaan maareeyada talaabooyin iyo falal noocaas ku xeerisadu wax macna way ku fadhiday inuu maareeyada wasiirka difaaca yimaaday ma jirto sidaasna waxay ku weyday ahmiyadda ay booqashadu lahayd taasina ku kastalay marka hore samaxay yihiin dadkan iyagu aan istiin gubisa kitaabka Qur'aanka dawladda Sweden si arintan ku foogantaa inay wax ka qabato qoliyaha horta waxay yihiin qoliyo xajir ah oo Turkigu asal ahaan Turkiga soo jeeda laakiin qoomiyada ama maartay dadka kurdiga ah maartay asal ahaan ka soo jeeda dhaqdhaqaaqyo marka xuquuqda kurdiga iyo gooni goosa kurdiga oo de Turkigu qayb ka mid ah ay kurdiga yihiin u ololeeyay weeyaan waxay leeyihiin ururo hubaysan oo maareeyay dhibaatooyin badan ka geystay qarax iyo weeraro Turkiguna oo ilaa muddo dheer ay maareeyay la dagaalamay oo figa dagaalka wada ayay qoliyahan yihiin qoliyahaas marka Sweden dabcan ma aysan sidii la rabay uga garaabin qoliyahaasna waxay ku andacoonaysaa Sweden in ay tahay arrintani in xuquuqul insaanka iyo xurriyaadka maareeyay xurriyadu qofku inuu cabbiro waxa uu aaminsan yahay arrin la xiriirta inay tahay bay Sweden ku andacoonayaan waa halka ay isteegeen Turkiga iyo Sweden weyn marka dalalkan NATO ama ko kale midowga Europe sidee bay u arkayaan arrintan mindi ku taaga u dhaxaysa Turkiga iyo Sweden arrintan wadamo badan oo maarkay galbeed iyo waxay sheegayaan arrintan in maarkay si hab diblomaasiyadeed lagu xaliyo iyaga oo reer galbeedku intooda badan galaan ka taagan inay maarkay wadamadan codsaday inay ku soo biiraan ururka in ay sida xubin uga noqon lahaayeen ay maarkay xaqiijiyaan bay aad dabcan ay u taageerayaan iyagoo oo aad moodid maartay inay afgubaagsi ahaan u sheegayaan in ay tahay labada dhagacba inay maartay arrintan aysan dii baasil ku sii shirin ay tahayna in xal maaragtay kama dambeysa la gaaro heshiisyada iyo wixii la isku afkarteena ee la ixtiraamo ayay maaragtay ay wadamada reer galbeedku intooda badan ay sheegayaan marka waxaa muuqata ama aad moodaaba in ay dhanka Sweden ay haysato ogolaansho dhanka reer galbeedka haddii aysan haysanin oo dowladda Turkigu uu saaray mid lamid ay xaggaa ka dareemi lahaayeen sida muuqata arrintu isbeddel ayaa ka dhici lahaa Bashir Macalin Qaliif oo degan dalka Turkiga oo warramay wariyaha BBC-da Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ahaa qaar kamid ah dhageystayaasha ee BBC-da oo qodobkaas dhanka Facebook-ga fikirkooda kaga soo dhiibtay waxaa kamid ah dhageystahan Maxamed Salaad Xuseen waxa uu leeyahay Erdogan waxa tahay geesiga muslimiinta dabcan arrimahaas ka hadlay Sweden ayaanay ku biirinayo leeyahay NATO waa fikirkiisa dhageysta kale oo isna aragtidiisa kasoo dhigtay waxa uu leeyahay waa qadar Maxamed waa wadanka kaliya ee Islaam ah ee arrimahaas ka hadlay Turkigu waa hagaag dhageystayaal markaan aan idinku duwo wararkii dhanka ciyaaraha iyo Farax Lamaane wararka ciyaaraha waxaan ku bilaabaynaa kooxda Everton oo ceyrisay tababarahoodii tababaraha kooxda Everton Frank Lampard ayaa shaqada laga ceyriyay isaga oo markaa joogay muddo ka yar sanad garoonka Goodison Park gool daradii ka soo gaartay kooxda West Ham United ciyaartii dhex martay sabtidii ayaa Everton markaasi waxa ay ka dhaqaaqay laadahay halka ugu hooseeya ee Premier League waana gool daradii sagaalad ee 12 ciyaarood oo Premier League ah oo kooxdaasi ay ciyaartay iminka
waxa ay ku jiraan dhinaca hoose marka laga soo tiriyo kala horeynta kooxaha kaalinta labaad waxa ay isku dhibcay yihiin kooxda Southampton waxaase ay ku kala horeeyaan farqa xagga goolasha ah kooxda Arsenalna waxa heshiis ay la saxiixatay ciyaartoyga u ciyaara kooxda Serie A Spezia iyo xulka qaranka ee Poland Jakub Kiwior oo 20 milyan oo euro ay kala soo baxday heshiis markaas socon doona ilaa iyo 2027ka laacibkaas difaaca uga ciyaara Poland ee 22 jirka ah ayaa waxa aad ugu baahan kooxda Arsenal ee Mikel Arteta uu hoggaamiyo si uu qayb uga qaato in ay ku guuleystaan horyaalka difaaca buuxa ee dhinaca gaale ee kooxda Arsenal Gabriel ayaa waxa uu ahaa ciyaartoy safnaa ciyaar walba oo xilli ciyaareedkan ay Arsenal markaas ciyaareysay Kiwior waxa uu u saftay xulka qaranka ee Poland ilaa iyo 9 goor waxaana lagu bilaabay oo uu markaas ciyaartoydii ciyaarta bilaabaysay ka mid ahaa 4 ciyaarood oo dhamaantood ahaa ciyaari ay wada ciyaareen kooxda Poland markii uu soconayay koobka kubadda cagta adduunka kooxda Aston Villana waxa heshiis ay la saxiixatay ciyaartoyga dhalinta yar ee weerarka uga ciyaara Colombia ee la yiraahdo John Duran oo ay kagala soo wareegtay kooxda Chicago Fire heshiis markaasi 18 milyan oo gani ku kacaya Duran oo 19 jir ah ayaa waxa uu saxiixay kooxdaas oo uu dhaliyay 8 gool isla markaana waxa uu salaxay oo uu dhigay 6 ka mid ah goolal kale oo kooxdaas ay dhaliyeen 28 ciyaarood oo kooxdaas Chicago Fire uu saftay waxa uu noqonayaa ciyaartoygii labaad ee Unai Emery uu heshiis la soo galo oo naadiga uu u soo xareeyo marka laga yimaado Alex Moreno oo markaasi ay kagala soo wareegeen 13.2 milyan oo gani kooxda Real Betis horaantii bishan kooxda Manchester City-na waxa heshiis ay la saxiixatay ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara Argentine ee la yiraahdo Maximo Perone oo markaasi 5 sannadood iyo bar heshiiskaas uu socon doono ilaa iyo 8 milyan oo gani ayaa waxay uga soo gateen kooxda Vélez Sarsfield la yiraahdo Argentine ka dhisan 20 jirkaas ayaa waxa uu markaasi dhaliyay 3 gool 33 ciyaarood oo markaasi uu saftay kooxdaas Vélez Sarsfield la yiraahdo isaga oo ciyaartiisii ugu horreysay uu saftanay ahayd bishii March 2020ka waxa uu qayb ka qaatay in kooxdaas Buenos Aires ka dhisan ay gaarto ciyaarta semifinalka ee la yiraahdo Copa Libertadores inkastoo uusan ciyaarin labadii ciyaarood ee semifinalka ee kooxdaasi ay ka badisay kooxda xoogga leh ee caanka ee Flamengo la yiraahdo Perone waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda da'doodu ka yartahay 20 sano ee Argentina Kylian Mbappe waxa uu dhaliyay 5 gool oo kamid ah 7 gool oo Paris Saint-Germain ay dhabarka u saartay kooxda heerka lixaad ka ciyaarta ee Liga Paris de Cassel si ay u gaaraan wareega 16 kooxood ee koobka French Cup la yiraahdo Paris de Cassel hore waxa ay ugu guuleysatay 3 ciyaarood si ay u soo gaarto wareega 32 kooxood waxaana markaasi u suura gashay muddo 29 daqiiqadooda in ay iska celiyaan oo ay eberiga eber ku hayaan kooxda PSG ka hor intii aanu Mbappe ku bilaabin goolal isdaba joog ah aawana waxaa jira ciyaar ka mid ah ciyaaraha EFL-ka ama Carabao la yiraahdo ee waddanka Ingiriiska Southampton waxa ay marti gelinaysaa kooxda Newcastle United wararkii ciyaarahan inta aanu joogeyn farax lamaane uu maasan yahay waxa uu nala socodsiinayay wararka ee dhanka ciyaaraha ee dabcan ciyaarihii dhacay iyo kuwa caawa dhacaya waa hagaag hadii dabcan gabagabadii idaacadda aynu ku sii soconay hadii aynu markan dib u fiirino qodobada ugu waaweyn wararka ee aad BBC da ku maqasheen waxaa kamid ah weerar hoobiyaal ah oo maanta lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya dabcan dad ayaa ku dhaawacmay oo xaafada madaxtooyada u dhow iyo qaybo kamid ah madaxtooyada xayndaabka madaxtooyada ayay ku dhaceen Soomaaliland waxay sheegtay in ciidamadeedu ay amniga magaalada Laascaanood gacanta ku hayaan nasa ahatee odayaasha halka ayaa iyaguna arinta ka hor yimid oo sheegay in amniga ay iyagu suganayaan shir halka ka dhacaya isla markaana magaaladaasi ay iyagu joogaan
weeraro toogasho ana waxay ka dhaceen saacadii la soo dhaafay qayb ka mid ah dalka Mareykanka dad ayaa ku dhintay dadkii markaasii lagu toonsanay qaar koodna waa la qabtay sida wararku ay sheegayaan dowlad deegaankana abaaro ba'an ayaa laga soo sheegay qayb ka mid ah oo haraad iyo gaajo ayaa dad ugu dhinteen sida dadka deegaanku ay noo sheegeen inkastoo dawladdu arinta aanay noo xaqiijin dalka Afghanistan qabowgii ugu darnaa ayaa ka jira oo waxaa la sheegayaa in dad ka badan 120 qof ay ku dhinteen iyadoo dowladda maamulka Taliban ee dalkaasina ay arinta haatan la tacaalayaan dabcan wixii warar intaa dheer waxaad kala socon kartaa bbcsomali.com iyo baraha bulshada ee BBC Somali dhageystayaal gudahaan barnaamijkii uu soo saaray Xasan Cali Geelle aniga Xasan Shumar aan idin la socodsiinaya David ayaa barnaamijka noo farsameeyay dhamaantood isku duuban tan iyo bari aroorto sidaas iyo nabadgelyo.